hadaad aragto naag sodon jirsatee tiktok dhex qaawana jirkeeda bay cinaysaa baadi fool xun ku jirto musoo bixid baa qabaanu diranaynaa waxaan u leen hooyada naga wasna shan sano shanta sana iskaga galgalo shanta idaa hadhay walaahi shan dame waayaan ku fidaa shan dame hadda waa shan dame maxay adduunyasaa noqotay aan ota ootama xaalay baa jiranee diniini daastii soo dad hay waa kuu soo gadaa oo waa kana waxaana ii teedta maxaa waaye gaas waa suubay naftaa kuu keenay ee isku daawee waxaay deewo maane inday dishaa rabtaa ee meeshaa dadantu celi cudurey wada geliyeen wiilishi cudurey wada geliyeen wiilishi hal wiil soomaali oo aaminsan ma jiro gabdhahan waxay samaynayan wuu camcamiraa waxaa laga yaabaa siiliyaru ka rabaa daadsid wuxuu rabaa inuu as soon as possible inuu ka cararo wuu ogyahay waxay wada sameeyaan waa beenaalayaal tuug xasarad ka shaqeeya laba weji toban weji la dhaa nin inay wax iska gadee rabtaa maanta dhan waxaalunaa naga taga waxaya wasaqda daciifinta ureen caalamka cid walba ninaceys caalamka dhanaan in fahmaa maalin dhow meelaa u carari doontaanaa jirto wacalladaada baastaradaada madow cadaankanoola imaanin demokrasi ma rabno ma rabno wax culture multicolor ma rabno aabaha iyo hoyadoo demokrasiga nimanka cadaanka ee futada kaaga soo buuxiyeen iyo caqliga anoola imaanin annaga soomaaliyaanahay rinjigeenaa rabnaa dadkeenaa rabnaa nacalaabiin iyo hoyadii ku yaal dhilooyin dhiloo dhalaa piss on your moms waxaynu weydiinaa hala ii sheego ma jiraan daawo ama wax la isticmaalo futo iyo naaso iska jiro hadii haysiin please ii sheegay waxaabay gabar walaashiinahay okay wax futo iyo naas lagu jaro lagu siiyo halayso sheego halayso sheego wallaahi qaatiyaan ka taagina futo iyo naas qaatiyaan ka taagina intaa sadaqayn karo waa sadaqee intaa ku raaxaysan kartiin waa ku raaxaysateen sadaqa ay tahay you know what I mean naasii futo kay intaa ku raaxaysan kartiin waa ku raaxaysateen sadaqa ay tahay you know what I mean dumar qalaan jadahidaha waana qiimo badan qalaan jadahidaha qorqornaanta wacan qalaan jadahidaha qayrkeed ku dhaafta qalaan jadahidaha waa qaali dumar qalaan jadahidaha waana qiimo waxaad tahay doktor dhaya kalka hadda bar kale kulkan dee ma duriya diitaan oo kalka hadda bar kale kulkan dee daktartu hay soo dhahay hawalaalaa la qabsawayse marta irob iyo turti meelaha saluudeeyo martaas waa fiicnaahe waa kuwadaa isdiyaari inta ii wadee turti maa ii wadee mise war dhaktarka aabe nimanka ajnabiga ay usoo yaryara firya nimanka ajnabiga markay yimaadeen meesheeni haddana mid kalaa la siinayaa sharaxaa la siinayaa firya waa loo sharaxayaa kan qabiilkii san waay tan san waaye kuwan san waaye ee soomaalida sirtooda loo wada sharaxayaa laba maalmood ma la soo dhaafin waxaa arkaysa oo luqadaadii kugu caayahay oo wixii dhan waxaa u malaysaa naagaha soomaalida waxaa u malaysaa naagaha soomaalida inayba ay nimanba ee laheen waxaa keentay anigu waa ogahay waxaa keenay nimankii soomaalida ahaa daciifiinaa tihiin maxaa keentay daciifnimadaada maanta dhan ii aamus aabaha iyo hooyadaas waa dumar waa dumar yaan la caayin yaan waxba loo sheegin hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo sinjiyadii aabaha was ajnabi walba inta qolka lagugu keena adigaa lagu dulcaaya kale waxaa arkaysaa gabdhihii soomaalida adaa sharaftayda dhowra weliba ixtiraami siiya adaa sharaftayda dhowra weliba ixtiraami siiya admigayga